iyo dayactirka madaarka Eagle International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixisay qaabka ay u socoto hawshaasi wariyahayaga Ahmed Cabdiraxmaan Heelo ayaa warbixintan u diyaariyay dadaha ay soo agdhigteen kana hadal diyaaraduhu ee Eagle International Airport ayaa galay marxaladii labaad ee dhismaha madaarkaasi Hargeysa bilowgii laayarka la dhigayay ama laayarada kala duwan ee la dhigayay ayaa runweyga waxa uu marayaa imika meel gabagabaa iyadoo qaybtii koowaad ee shaqadu ay dhammaad ku dhowdahay isla markaana la bilaabi doono runweyga qaybtiisa labaad qaybtan oo si weyn looga shaqeeyey bilowgiina la socoteen ayaa weli shirkada qandaraaska qaadatay oo si weyn hawshan u waday baryahanba waxa ay maraysaa gabagabo injineer cabdulhaadi oo injineerka guud ee shirkada dhisaysa madaarka Hargeysa ayaa ka warbixiyey halka hawshu u marayso iyo waqtiga ay ka dhammaanayso isagoo warbaahinta u warramayay waxa uu yidhi Every day we try to finish about 200 cubic meter and more, maybe more than 200 cubic meter. It depended the cubic meter how much it depended about the long and the width and the thickness about every pass. Because every section here have a specified thickness as the design of this project. dhinaca kale maamulaha madaarka Hargeysa Cabdullaahi Qaasim ayaa ka waramay dhismayaal iyo qaybo cusub oo lagu kordhiyey madaarka Hargeysa sida xafiisyada mas-uuliyiinta terminalka qaybaha soo degista iyo dhoofida iyo qaybaha securityga ama ammaanka ee madaarkaasi tarfelmka dhismaha ka socda waxaan garad wadnaa dhisma kale oo aan ka wadno terminalka madaarka kuwaas oo ahaa dhismayaal cusub iyo kuwa aan dib u habeynno dhismayaashi hore sadindiin faaraten waxaan rabnaa in furitaanka marka rawiin dhamaystirmo inaan la furno dhismayaashan terminalka dhammaadaan waxa lagu wadaa kowda bisha may in si rasmiya loo furo garoonka diyaaradaha ee Eagle International Airport ee magaalada Hargeysa iyadoo si casriya runweygan ama maxay dhabahan ay diyaaraduhu ka duulaan kana soo fadhiistaan loo dhisay shaqaduna ay weli socoto Ahmed Cabdiraxmaan Xuseen Cable TV airportka caalamiga ee Eagle International Airport ee magaalada Hargeysa odayaasha